guud ahaanba qaaradda afrika fayraska korona ayaa culays ku keenay dhinacyo badan oo dhaqaalaha ah waxaana joogsaday inta badan ganacsiyada balse waxaa jira dadka faa'iiday cudurkan dunida saameeyey tusaale ahaan ganacsatada kalluunka freshka ah ee dalka kenya ayaa faa'iido badan ka sameeyey baahida ay shacabku u qabaan hilibkaasi cad kadib markii la joojiyey kalluunkii laga soo dhoofin jiray waddanka shiinaha kalluumaysatada xeebta dunga ee harada victoria ayaa waxaa si wanaagsan ugu kala socda ganacsigooda kalluunka sixirka kalluunka dunga ayaa sare u kacay 42% ee lasoo dhaafay sababtuna waa fayraska korona ee dunida saameeyey waxaa yaraaday kalluunka laga soo dhoofin jiray waddanka shiinaha oo ah halka uu ka soo biraamay cudurka covid-19 dadkuna waxay walaac ka qabaan iibsashada wax kasta oo laga keeno dalkaasi labadaasi arrimood ayaa sare u qaaday baahida loo qabo kalluunka laga soo daba harada kalluumaysatada harada victoria ayaa hadda ah kuwa faraxsan sababtoo ah waxay heleen macaamiil badan xeebta dunga ayaa hadda ah meel ay dad badan isugu yimaadeen si dadka ku nool magaalada kizumu ay u iibsadaan kalluunka freshka ah ee harada laga soo dabo waayo waxay dadku cabsi ka qabaan kalluunka laga keeno waddanka shiinaha oo ah halka uu bilowgii ka soo bilaabmay covid-19 waxaa sidaasi yidhi madaxa maamulka xeebta dunga ka hor intii aanu dilaacin fayraska korona kalluumaysatada maxalliga ah ayaa la daalaa dhacay suuqa helida kalluunkooda kalluunka laga soo dabta harada ayaa lama laab ka qaalisanaa kan laga soo dhoofiyo waddanka shiinaha taas ayaana dhalisay in kalluumaysatadu ay qiimo aad u jaban ku iibiyaan kalluunkooda amaba ay geystaan guryahooda si halkaasi loogu cuno kalluunka hase yeeshee chak lane oo kalluunka ku iibisa dunka ayaa sheegtay inay hadda macaamiishadu doonayaan inay kalluun badan iibsadaan qiimo kastoo ay ugu sheegto fayraska korona awgii dadka iibiya kalluunka shiinaha ayaa khasaare la kulmay sababtoo ah si caadi ah uma sii wadan karaan ganacsigooda maadaama oo aan ka mid ahay ganacsatada kalluunka harada fursad gaar ah ayaan hadda haystaa oo waxaan kalluunka ku iibin karaa qiimo kasta oo aan doono waxaana sidaasi tiri jack line oo ka mid a kalluumaysatada dowladda kenya ayaa sannadii 2018 shiinaha kasoo dhoofsatay kalluun la qalajiyey oo qiimaheedu dhan yahay $23 milyan ganacsatada kalluunka ee harada victoria ayaa inta badan ka cawda kalluunka raqiiska ah ee laga soo dhoofiyo waddanka shiinaha iyagoona sheegay inuu dhulka la galay ganacsigoodii maxalliga ahaa kalluunka shiinaha ayaa 50% haystay suuqyada kenya balse tiradaasi ayaa hoos u dhacday tan iyo markii uu soo bilowday xanuunka covid-19 kalluunka shiinaha ayaan kenya la keenin tan iyo bishii diseembar ee 2019 waxaana jirta cabsi ah in kalluumaysatada maxalliga ah ay haqabtiri waayaan baahida sii kordhaysa ee bulshadu u qabto hilibkaasi cad balse xilliga waxay ku faraxsan yihiin faa'iidada fiican ee ay heleen xariir koosaar telefishinka star hargeysa